magaalada Buuhoole iyo deegaano badan oo hoos yimaada waxaa ka bilaabmay roobabkii dayrta xilli ay dadweynaha deegaanka Buuhoole ku jireen kulayl saaida ayaa habeenimadii xalay abaar 12 barkii habeenimo magaalada Buuhoole waxaa dhibicda saaray roob mahiigaan ah kaasi oo maashiyey guud ahaanba magaalada Buuhoole iyo deegaano badan oo hoos yimaada waxana raxmaadka ee dayrta iyo barwaaqada sanadkan ay ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoole ugu horeyn Faarax Xaaji Cabdi oo markaas ka soo galay safar gaaban ayaan wax ka weydiinay baaxadda roobka uu soo arkay. Roob maasha Allah roobkani waa roob waxa weeye ay masuulnayba kulaylkiin ahay markaas si fiican buu u daay waa roobkii waxaan oran karaa ugu horeeyay ee deegaanka qaboojin baan ugu farxay cid waliba waa ku farxisaa waxa weeye biyo waa ku farxisaa. Aad iyo aad aad iyo aad alxamdulilah roob aad loogu dirsaday oo qurux badan oo maasha allah baa sidaad arkayso ama aynu dhammaanteen baa aragno dhulkii uga day waana roobkii ugu horreeyey ee awoodan leeyada dadku ay markii hore aad u cabsadeen oo loo baqsanaa oo dhan walba lagaga soo guuray deegaanka alxamdulilah rabbi caalamiin ilaahay baa mahadlisa dareenkayga farxadeed aad iyo aad baan ugu faraxsanahay roobkan helay lixaad kale wax ilaahay lagu xamdiyo maasha allah baan dhex taagan aad waxaan waa garoonka buuhooda aad aragtid xabada stadium ma sha Allah nimca loo gaayo waa ku faraxsanahay joogtana waxaan ugu baaqaynaa garoonka xilliga wad arkaa suu noqda xilliga roobka suu noqda saas suu noqda waxaan ugu baaqaynaa qabo joogtana inay wax ka qabato. Dhinaca kale gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdifataax Xaali Cawil iyo sidoo kale xildhibaan Yaasiin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa ka hadlay dareenkooda. Alxamdulilah rabbil caalamiin salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam awalalka waxaa ugu mahadcelinayaa eebbaweyne nagu galadaystay nimcadan aad aragtaan mahadda labaad waxaan siinayaa Samna Yuus oo deegaamadan horumarkiisa iyo la shaqaynta deegaamada mar walba mahadda labaad waxaan siinayaa Samna Yuus oo deegaamadan horumarkiisa iyo la shaqaynta deegaamada mar walba lagu yaqaano. Halkan aanu hadda ku suganahay waa qurci Buuhoole balligi Buuhoole waad aragtaan sida ay biyuhu u fadhiyaan iyo sida raxmaadku uu u galay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo soo kordhiyo yaanu ka baryaynaa intaa markaa ka gudbo sida walaaladaygii iga horreeyayba ay u hadleen waxaan halkan tacsi uga diranaa hooyo Saafi oo ahayd xaasha Cabdalle Xaaji Faarax baanu tacsi uga diranaa waxaanu leenahay ina lillaahi wa ina ilaahi raajicuun ilaahay waxaan u baryanaa inuu raxmo iyo rooda jannada ugu deeqo oo uu geeyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay baa mahadle awalan bacdal salaan waa u mahadnaqayaa bahda Samna Yuus gobolka Cayn intaa haddaan ka gudbo waxaanu taagannahay balligi Buuhoole oo aad aragtaan barwaaqada iyo biyaha fadhiya xalay waxaa da-ay raxmaad ballaaran oo guud ahaan la odhan karo inta badan deegaamada Khaatumo uu saameeyey. Inta aan ka warqabno kulley Ballicad waa helay, Buuhoole waa helay, Suul Joogta waa helay, Xurfadhi waa helay iyo meelo kaloo fara badan. Intaa kabacdi waxaan doonayaa fursadan qaaliga inaan uga faa'iidaysto geeri ka dhacday waddanka Kanada hooyo qaaliya oo la yiraahdo hooyo Saafi waa xaaskii Xaashi Cabdalle Xaaji Faarax oo ku geeriyootay qoyskii qaraabadii iyo heladii iyo ciddii ay ka tageen ay ka tagteen samirii maan allah ka siiyo wabilaahi towfiq wasalaam iyo roobkan oo xalay da-ay aad aragtaan inaan dhex taagannahay Buuhoole dhexdiisa iyo balligi Buuhoole raxmaadkaas oo meelo badan laga soo sheegayo waa ilaahay baan ku mahadinaynaa raxmadaas waxaan ilaahay ka baryaynaa ilaahay inuu noo siyaadiyo dadka raxmadaa helay waxaa looga baahan yahay inay ku shukri naqaan. Halkan iminka aan ku suganahay waa balliga Buuhoole oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Buuhoole sida idiin muuqata daawadayaal waxaa maasheeyey raxmaadka eebe guud ahaanba deegaankani Buuhoole iyadoona cabaar 12 barkii habeenimo uu dhibicda saaray roob mahiigaan oo da-ayay muddo saacada ah
عبد العزيز آدم جامع تلفزيون عالمي الصومالي نيوز بوهولة.